kalmadda idu waa soo dhaweyn iyo inaan idinka mahadceliyo sidi fiicnayd ee aan ugu wada shaqaynay guddoomiye ama madaxweyne waxaa halkan fadhiya 11 dal dadkii ka soo kicitimay oo tiradoodu 600 oo qof ay kor u dhaafaysay waxa ay qayb weyn ka qaateen ololihii doorashada haddii ay noqoto gobollada dalka oo dhan qaar iskood isku diray iyo qaar xisbigaba u diray runtii himiladeennii fogayd ee ahayd in xisbiga kulmiye mar labaad oo hantiyo guusha waxaan filayaa ciddii baraf u martay ciddii tareenku ka tegay wixii dhib loo maray waa la xasuustaa laakiin maanta waxaa farxad noogu filan in madaxweyneheenna uu na karaameeyo oo na sharfo oo nagu casimo guusha dhalatayna waxaan rajaynaa in hareeraha laga istaago oo aan lagu hadlayn madaxweynaha iyo inta hadhow toola noqon doonta xukuumaddiisa qurbajooga roolkeedii waa la yaqaanaa waa roolkii inay ku soo kordhiyaan wixii skills waddanka ka dhiman kelmad kaftana maalin dhaweydoo madaxweynaha kulannay waxa uu igu yidhi waar waa adigan dhoobtay frijin baad heshay soo maaha xaggaa lacag baa lagu bixiyaa marka qurbajooga oo dhan waxaa laalay wixii weydku ka dhacay frijimka lacagtiisa loo soo celiyay xisbiga waanad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullah amayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi oo la doortay oo ummadda reer somalilana dooratay ayaan salaamayaa waxaan kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo isaguna ku guulaystay jagada labaad marka waxaanu leenahay maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan joogno oo uu madaxweynuhu qabad aada u weyn oo somalilan oo dhan waxtara in uu hormood u noqdo oo uu dhiso dowlad aada u wanaagsan oo qiimo leh shalay waxaynu u ololay in xisbiga kulmiye inuu soo baxo oynu uga nimidnay qurbihii iyo caruurteennii iyo shaqooyinkiinii aynu haysanay maantana waxa weeyaan hadafkii aynu lahaynay ahaa inuu xisbiga kulmiye guulaysto uu guulaystay maasha allah aada iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan salaamayaa madaxweyneheenna cusub ee la doortay madaxweyne muuse biixi cabdi guddoomiye ku-xigeenkeenna koowaad maxamed kaahin madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan hoggaanka xisbiga aada iyo aad baan u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka madaxweyneheenna maanta xilka wareejinayna aada iyo aad baan u salaamaynaa una hambalyaynaa fursaddan maanta waxa weeye uun inaynu hambalyayno mar koowaad iyo mar labaadba madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna la doortay oo aynu ilaahay uga barino hawsha culus ee loo igmaday in ilaahay ku garab galo ilaahay ku asturo horumarka aynu doonayno iyo dhaqaaqa aynu doonaynana in ilaahay inoo suurageliyo haddii ilaahay ilaah waxaan leeyahay kolley hawl badan baa inoo soo qabsoontay hawl aada iyo aad u badan baa 5 sano hore iyo 6 sano hore inoo soo qabsoontay ambaliyayno madaxweyneheenna la doortay isla markaana aynu ducayno wixii tala ama dardaaran ana kelmada ka nidhaahno kolle intaasun baan abaarayaa ugu horrayn waxaan hambalyo kaliya laaba oo gudbinayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa hambalyo ayaan leehay marka xiga waxay la tahay hambalyadaasi duco aynu raacinaaba iyana meesha ku jirta waxaan anigu qabaa inay tahay hiyi durugsan taariikh iyo halgan dheer ayaa guulaysatay haddii ilaahay madaxweyne muuse biixi uu ku simay madaxweynenimada somalilan insha allaahu waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo dalal kasta oo horumar deg dega sameeyo caalamkan ku yaalla waxaa la yidhaahdaa waxay ku abtirsadaan hoggaamiye ay heleen oo gaadhsiiyey dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo cadaalad ahaan iyo aqoonsiga inaga maqan aynu filaynaba insha allaahu waxaynu ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u yeeshay intaasoo dhan somalilan u horseeda qurbajooga dalalkoogii uga yimid inay guusha xisbiga isbarbar taagaan oy qayb ka noqdaan
شقوين كودي صوت ضيعي قيسوس كودي صوت ضيعي لعك تودي صوت خرج كري تشيت كدير صوت مري إياه كانوا وانهم هاد نقيا وحلاي هاي هدا ينو هالجني أو شقيني أو موسى كرسي كسارني الله يلهم خصمنا خسروا نقولي سنو كل عزتي مدن مدح ويني لا مهد بدو شقوين بدن بيسوق بتن لا بس شقان وقبلنا oo waxa laga yaabaa dadka gudaha jooga inaan ka shaqo badnayn anagoo 8 saacadood shaqeynaa qoysas leh oo reeraha xagaas reeraha dalka ka hawlbadeeyeen ayaanu haddii raw taagnaan jirnay inaanu halkankay hawsha xisbiga ka shaqeyno oo aanu habeenii maalmo u soo jeedno taa kuma aanan deynin markii halkankii uu biyo meel godan bay isugu raanay gudaha isugu soo ururay waxaanu u soo hub qaadanay oo u soo diyaar garoonay inaanu qayb ka noqono oo wax ku yeelano oo ku faana bari guusha labada xisbiga kulmiye umar labada tan dalka ku guuleysanayo iyada farxad bay noqonayaan maanta ku soo dabal degan tay markaan soo dego dalkan wakiilka ka ahay mudane gudoomiye laanta xisbiga kulmiye finland hadaanu nahay effort badan baanu gelinay xisbiga waxaanu nahay dalka ugu horeeyay ee xisbiga kulmiye marka laga soo bilaabo 2010kii marti geliyay shir ballaaran oo reform loogu sameeyay ama lagu dardargelinay laamaha Yurub oo ay ka soo qayb galeen 9 wadan ee mudane madaxweynadna wakiilad noo soo dirtay barigaas naga qayb galay oo xilibaan Obama aha ergadi naga qayb gashay Axmed Xasan Cabdi oo kamid yahay gelinay waxaynu uga dhimi dalalkii aynu ku noolay shaqadeena iyo ubadkeena iyo carruurteena laakiin waxay ahayd waxaynu u arkaynay in ay qasab tahay hawsha maanta galo tiina maanta waan ku guuleysanay musharaxeenii labadeedii musharax iyo xisbigeenina wuxuu noqday ka helay aqlibeedii dalka aad iyo aad baan u raantii ugu faraxsanahay dhabaantaan ugu faraxsanahay gurusha hadii aynu nahay qurbajoogii kulmiyeed dibadda aynu ka barkaahay inta markaan ka gudbo mudane madaxweyne aad iyo aad bay umadani iyo dadkan ka yimi qurbo runtii soo shaqeeyeen waqti badan ayay geliyeen hadaan ka hadlo dalka aan matalayeen madaxweyne ka soo jeeday Sweden waxaan tilmaamayaa laantii ugu horeysay ee bilowday xisbiga kulmiye calankiisa inay tojo oo mar labaad kor u qaado Sweden bay ahayd dhammaan Yurubna waa ka markaatay waxa kaloo aan ku bilownay oo sameeyay sidii aan u midayn lahayn xoogga kulmiye ee Yurub yaala kor ugu qaadi lahayn xisbiyadan la tartamaynana aanu duusha uga mari lahayn waxaanu qabanay shirka Axmed Finland lagu qabtay kii ka horeeyay Yurub waxa qabtay dalka Sweden intaas waxay naga ahay waxaanu maanta u aragnaa mudane madaxweyne markii aanu musharax noo noqotay ee Cabdiraxmaan musharax noo noqday in right person to the right position aad ku socotaan tihiin dadkii hoggaankan dalka maanta xaq u lahaa marti sharafta faraha badan leh gurbajooga dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marka xiga waxaan doonayaa inaan hambalyo halkan uga diro dhammaan shacabka soomaaliland ee sida quruxda badnay sida quruxda badnay u fooday foodkii 13kii November aanu qabsanay u fuliyay sidii dimuqraadiyad ahayd waxaa kaloo halka ka salaamayaa madaxweyneena cusub mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne kuxigeenkeena mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Saylici waxaa kaloo halka ka salaamayaa dhammaan xisbiga kulmiye ee iyaguna guusha dhaliyay haddii aan halkan ka waramo run ahaantii ma jiro waxaan ahay qofka ka yimi meesha adduunyada ugu dheer ee la yidhaahdo dalka Australia runtiina waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay ee calanka kulmiye ka taaga magaalada Melbourne oo jaaliyadda Somaliland ay ugu badan tahay marka loo eego laba magaalaan deganahay Sydney iyo Melbourne baan deganahay magaalada koowaad ee community-ka Soomaalidu ugu badan yahay ama dadka Soomaaliland ee isugu badan yihiin waa magaalada Melbourne waxaan ka taagnay calanka Soomaaliland ee calanka kulmiye aniga oo ahaa gruubkii Axmed Muumin Saad markii aanu ka soo wareegnay xisbigii fashilmay ayaan halka ka bilownay waxaan u yimiday ilaa iyo inta guusha aan dhalinayno ayaan u yimiday oo halka intaas 12,000 oo kilometir aan uga yimiday runtii Ilaahay mahadii maanta waynu ku guuleysanay
waxaan nu saarnay madaxweynaheena mudane muuse biixi cabdi الحين الحمد لله رب العالمين هذا اللي هو السلام يا دمتي مرت الشرف كنت بدل كنت اللي يمد قربها هي الدنيا دقيقه ان مدحوينها جمهوريه الصومال الان مدان ام مصبيح عبدي ان قدومياشه قربها وينك دمانتي انا ورديك القادقادين وان هاتي البرني سلام يا ان وحي نو سو غلى هل قاعد وين oo aad iyo aad aynu maxaa ku dhaw soo gudanay waajibkiisi alxamdulillaah rabbil caalamiin aniga oo matalaya gudoomiyaha xil garab haweenka suudaan ee kana socda ee suudaan ee waxaan idin sheegayaa anagu inaanu nahay dad reer suudaan hay suufaad ka midisa sheegay ee xisbiga ee kulmiye ay suudaan inuu yahay xisbiga ugu balaadnaa ugu wax qabad ka badnaa hadii ay jeer haday shirka hayaa haday baa tahay midii halka la soconaysan ee aanu cid kasto ee goboladana ku soo qayb gali jireen haday qaatimo tahay haday gobolada ee galbeedka tahay ee alxamdulillaah anigu matalayay suudaan ee kana socda gudday suudaan anigu waxaan abaabul ku tagay gobolada bariga halka ugu dambeysa ee gobolada bariga ayaan tagay ee ilaa deelas aanood inta ka shishaysay ilaa ceer gaabo ilaa jiidani ee horta waxaan u maleeynaa aniga qof iga rafaad badnaa inaan u jirin qurbaha ka yimid ee inta ana waxaan u soconay inuu xisbiga uu guuleysto alxamdulillaah rabbil caalamiin waynu ku guuleysanay wixii lagu guuleystaba waa laga gamaa maanta hadayna guusha aynaan helin de kulli rafaad bayno ahaan lahayd xisbiga kulmiye waa xisbi jira waa xisbi jiri doona waa xisbi cid kastaaba oo dambana ay ku guuleysan doonto axmed maxamed siilaahi ka bacdi waxaan u holgamaynay shanta sano ee soo socda muuse cabdi iyo ku xigeenkinadiisa ilaahay waxaan idinka baryaynaa rabbiga casaa wajallaa marka aan salaada tukanayo waxaan ku ducaysan jiray ilaa waana tacab khasaarin tacab khasaar maynu noqon waynu najaxnay aniga saddex kelmood baan odhanayaa kelmad waxaan odhanayaa madaxweynaha kelmadna waxaan odhanayaa guddoomiyeyaasha xisbiga kelmadna waxaan odhanayaa reer UK qurbajoogayaga madaxweynaha waxaan odhanayaa madaxweyne adiga go'aankii adag ee lagugu sheegay ha hirgalo maato ururiye noqo lagu najaxo oo shanta dambe aan hadal lagaa gelinin muuse guul baa keenteen koobkii aa dhowr iyo tobanka kilomitir uga soo safarteen waa ku guulaysateen waxaan idinkula dardaarmayaa kuraastiina kuma filna uma ayni footayn in ayni dhammaanteen wax helno laakiinse waxaynu footeynay in ilmaheenna ilmihiisu aya yeesho oo aynu kursiga saarno the right man for the right house. Wasalaamu calaykum.